بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح نمو ونكسن دقي استيالي دلهان تيمبا كون اسودو واذا برنامج كساكا يدوني دا وصباح نمو التلاداء افرت بشا فبروري لبادا كون يلاباتنكا سو قد بنت برنامج كساكا يدوني دا وحايديسا هشي جامعة دا بدعس وضبالا تكون لقي سدون تانا وحاكمي دا مدها دولد دا فدرال كاهي صوماليا وكرميري حرمت ودو ورفافين تا صوماليا xildhibaanada Puntland u matala baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay khilaafka shahaadada ardayda Puntland. Abdullahi Xaashi Qoob Deero, wasiir ku xigeenkii hore arrimaha gudaha ee dowladda Puntland oo ka hadlay khilaafka Puntland iyo Soomaaliya ee dhinaca waxbarashada. Wasiir iyo saraakiil ciidan oo kormeer ku tagay saldhigyada booliska ee magaalada Boosaaso. Wafdi uu hoggaaminayo guddoomiye ku xigeenka gobolka Nugaal oo gaaray degmada Burtinle. Shir u dhexeeya wasaaradaha maaliyadda dalal geeska Afrika oo ka furmay waddanka Jabuuti. Wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo sheegay in bisha Juulay lasoo gabagabeynayo dib u eegista dastuurka. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya oo gobolka Gada kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Bannaanbax lagu taageerayo hoggaanka cusub ee maamulka galmudug oo ka dhacay magaalada Cadaado. qodobada iyo qodobo kale oo door ah iyo xubnihii barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Boosaaso. Anigoo madar ah ayaa idinla socodsiinaya, waxaadna ka dhagaysan kartaan xarumaha kala gedisan ee idaacadda Daljir ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale waxaad inagala socotaan oo aad haatan si toos ah inooga daawanaysaan Facebook-ga Radio Daljir. Sidoo kale waxaad inagala socotaan idaacadaha aynu bahwadaaga nahay Danjir iyo KLY 101.7 FM ee waddankaasi Mareykanka, aaladda satellite-ka, abka Radio Daljir, YouTube-ka, iyo mareegta aynu internet-ka ku leenahay ee daljir.com. mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. aan ku hormaro warkii oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, wariye Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa diyaar u ah. guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxaa ay kulamo kala duwan ka wadaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Buu-Hoodle. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ayaa gaaray magaalada Buu-Hoodle, halkaas uu kulamo kala duwan kula qaadanayo shacabka magaaladaasi si looga xogwareysto sidii looga guuri lahaa hannaanka qabaliga. dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre, waxayna kulamo kala duwan la qaateen bulshada magaaladaasi. war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa walaac looga muujiyey doorashooyinka isdiidan ee ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug. war-saxaafadeedka oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaa waxaa lagu baaqay dhinacyada siyaasadda iska soo horjeeda in wadahadal lagu dhameeyo laysuna talaasiyo si deegaanka horumar loogu gaarsiiyo. horey madasha xisbiyadu waxa ay u diidanay hannaanka ay dowladda federaalku wax wado ee dhinaca maamulka Galmuduga. saxaafadeedka madasha ayaa ku biiraya war-saxaafadeedyo dhowr ah oo ay soo saareen Shiinaha, Igaad iyo waddamo kale oo taageera Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ku baaqay in arrinta galmudug cagaha loo dhigo. hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda Kenya inay qabato wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, isla markaana ay u gudbisay dowladda Soomaaliya si maxkamad loo saaro. warkan ka soo baxay hay-adda Amnesty International ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan uu Cabdirashiid Janan ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, kaasoo uu 5 bilood ugu xirnaa dowladda Soomaaliya. horey qabashadiisa 5 bilood ka hor, Amnesty International waxay ka soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in ciqaabta u qalanta la mariyo Cabdirashiid Janan waa sida ay hadalka u dhigeen. faahfaahina dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax geysay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay inta u dhaxaysa Xaawe Cabdi iyo Lafoole ee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasa ah ayaa waxa uu qabsaday gaari nooca raaxada ah oo loo yaqaano kaaribta, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen ilaa iyo 4 ruux.
wararka ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga miinada la kacday uu ka yimid dhinaca degmada Walaweyn isla markaana 4 ruux ay ku dhintay qarax uu mid ka mid ahaa ganacsatada degmada Walaweyn lagu magacaabi jiray Sakariye Macal Haaji magaalada Nairobi ee xariga dalka Kenya waxaa ku sugan maalintii saddexaad wasiirkii amniga maamulka Juba kaas oo toddobaad ka hor ka fakaday xabsi guri ku yaala magaalada Muqdisho wasiirka oo la sheegay in caafimaadkiisa halka lagu baxnaaninayo ayaan ilaahay haatan saxaafadda la hadlintay markii uu ka fakaday gacanta dawladda Mahadsan Cabdi Xakiin waa hambalyadii jaamacadda Badacas cilmi barashadii siyo ka bogoshada aqoontaba hadii loo baratamay barbaarteenu idilkeed waxay buuq u qaateen oo bilow iyo dhamaadkaba ka bogteen aqoonteed waa jaamacadda Badacas oo baab walbaba bara inagu tiri Red Sea University Badacas barakeysana aqoontu balaarana baraarug iyo cilmiga bahweynta aqoonta wada bulshada ugu fiicana jaamacadda Badacas taasoo xarunteedu ay tahay boosaaso farcna ku leh gaalkacyo jaamacadda Badacas waxaa la aasaasay kadib markii farca ugu horeeyay ee jaamacadda Muqdisho laga furay boosaaso agoosto 2008 inta kadib jaamacaddu markaa ay gaamurtay oo ay u baahatay horumar iyo horsocod ayaa 16kii Febraayo 2017 laga bedelay magaca jaamacadda Muqdisho waxaana loogu magacdaray jaamacadda Badacas jaamacadda Badacas waa jaamacadda ugu aqoonta sareysa dalka sida ay qireen aqoonyahanada dalka oo badankood ay ka soo baxeen ya khaliqal insaan ya rabbi ya aan ku hormaray sidaad qodobadaba ku maqleysteen madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tagay xarunta dawladda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya halkaas oo laga hirgeliyay telefishin kale oo ay leedahay dawladda federaalka ee Soomaaliya kaas oo soo gudbinaya arrimaha wacyigelinta iyo horumarinta dalka iyadoo madaxweynuhu halkaas ka jeediyay hadallo guubaabin ah ayaa waxa halkaas ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareey wadan madaxweyne waxaanu maanta runtii ku faraxsanahay oo kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska gaar ahaan qaybta warbaahinta oo runtii annagoo ku shaqeynayna talooyinkii iyo aragtidaadii ahayd in aad loo horumariyo warbaahinta dawladda gaar ahaan wacyigelinta bulshada inaanu madaxweyne dhawaan furnay Somali National TV 2 ama channelka labaad ee Somali National TV oo isagana laga daawan doono adduunka oo dhan inta ugu badan isla markaana aanu annagu aragtidaadii fulinayno doonayno inaanu lagaga hadlo arrimaha bulshada iyo horumarka dalka iyo dhaqanka marka madaxweyne ku soo dhawow runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa soo dhawaynta wanaagsan sida aad sheegtay maalin walba maalin wax lagu daro wasaaraddu waa muhiim haddana dad ku soo kordhisay SNTV oo aan salaayay ujeedada inay tahay arrimaha bulshada wacyigelinta arrimaha bulshada oo aanan ahayn news aanan ahayn mid wararka sheegaya bacdama SNTV uu yahay mid xoogiisu yahay wararka iyo newska uu yahay iyo ama arrimaha siyaasadda iyo xogta dalka ka jirta guud ahaan laakiin kan san fahamsanahay waxa uu talagashay arrimaha bulshada in lagu wacyigeliyo hadeen qoto dhaqanka hadeen qoto suugaanta dadka in la gaarsiiyo ama lagu wacyigeliyo wadaniyada Soomaalnimada dal jaceelka dowladnimada waa muhiim runtii dadka in la fahamsiiyo oo wacyigooda kor loo qaado hadeen qoto dowlad maxay tahay macnaheeda dal muxuu yahay dadku inta badan dowladnimadu waxay haystaan wax qof u leeyahay laakiin dowladnimadu in la fahamsiiyo dadka oo waliba aad raadiso dad runtii wanaagsan oo runtii wacyigooda aad u sareeyo oo aqoon sare leh oo dadka kala dhiciya dowladnimadu inay tahay dadka inay tahay adigu inaad tahay maamule maalmo jooga laakiin dowladdu ay tahay qof walba wuxuu leeyahay ay tahay wax la wada ilaashado inta badan waxaan ognahay wixii dowladdu leedahay waa dayacanta yah waxa shaqsi uu leeyahayna waa ilaashadaa macnaheedu waxay tahay dawladdu wax la helma yaqaano inta badan ma ogtahay dadka fikirka ka qabaan dawladdu marka la mucaaradayo wax cadwa ayaa laga dhigaa laakiin dawladdu waa wax qofku leeyahay oo la wada leeyahay oo hadaan la wada ilaalin oo qof walba uu qaybtiisa ka qaadan
ay tahay runtii wax runtii naga wada lumaya kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo kormeer ku tagay xarunta wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Puntland laga soo doorto ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen khilaafka dhanka waxbarashada ee Puntland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya waxay xildhibaanadu sheegeen in wasiir Goodax uu ka been sheegay hadalkiisii ahaa in xildhibaanada Puntland ee baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya u matalaya ay u caal waayeen maamulka Puntland kalana hadleen arrimaha waxbarashada ama deegaan durashada ee Puntland waxaan meeshan ka aqoonsanaa war muftiyad uu ku dhanyahay warta aanu meeshan u imaanay ayaan war muftiyad saddexdii bisha February magaalada Muqdisho shir la tashi oo qabsoomay soddonkii bishii Janaayo 2020 laguna qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid xildhibaanada iyo senatarada kuma kala Puntland walaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana diiradda lagu saaray kulankaas xal u helidda dhibaatada haysata ardada Soomaaliyeed ee ka barata deegaanada Puntland. Kadib markaan aragnay isku jawaabidda wasiirada wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer Puntland oo ay u dambeysay falcelintii wasiir Goodax baarsanayd, munaasibna aan ku ahayn xaaladii taagnayd. Annagoo og in weli dastuurkii qabiye yahay, taasoo keentay inaan si cad looga heshiin wax qaybsiga dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada anagoo og in arrimaha awood wadaaga oo ay ka mid tahay waxbarashada ay tahay in heshiisyo iyo xaajood laga gaaro sida ku cad qodobka 42 iyo 43 ee dastuurka dawladda federaalka ee Soomaaliya anagoo og in mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka maaliyadda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo khayraad qaybsiga iyo kuwa kale oo heer federaal iyo heer dowladeed ay ku shaqeeyaan isfaham kalsinimo iskaashi wadahadal iyo hoggaan suuban sida ku xusan qodobka 42 ee dastuurka halka mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ku fashilmeen arrintaas anagoo garowsan dadaalka ardayda soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ardayda Puntland oo dhig rafaad ku soo iyaga oo soo maray dhibaato burbur dhaqaale xumo iyo weliba iyagoo aan helin taageero dowladeed haddana ay sugayeen adeegga waxbarashada dowladeed anagoo og in arrintan ay qusayso dhammaan ubadka soomaaliyeed maadaama arrintan ay saameyn weyn ku leedahay mustaqbalka dadka iyo dalka soomaaliyeed anagoo dudanayna waajibaadka dastuuriga ah ee masaraada deegaan doorashada sida ku tusan qodobka 61 ee dastuurka kumeelgaarka dowladda Soomaaliya waxaan halkan ku soo jeedinaynaa qodobka 1 waxbarashada ardayda soomaaliyeed ay ka mid yihiin ardayda Puntland waa xaq dastuuri ah oo lama taabkaan ah sida ku cad qodobka 30 ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka mana dhici karto in awooddii iyo magaca federaalka ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ubadka soomaaliyeed iyagoo awooddii si khaldan u isticmaalaya qodobka 2 sida uu sheegay wasiir Goodax ma jirto xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda Puntland oo ka caalwaayay Puntland balse xildhibaanada Puntland waxay door fiican ka qaateen arrintan xalhurideeda iyagoo oo la kulmay dhowr jeer oo kala duwan wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland iyagoo sameeyay dhexdhexaadin halkaas la isku soo dhawaaday balse wasiir Goodax uu burburiyey howlihii dadaalada ahaa ee socday xildhibaanada labada aqal ku jireen oo ahayd inay arrintan xal u helaan sidoo kale xildhibaanada labada aqal ma oga mana maqal wasiirro xukuumadda federaalka ah oo arrinta u tegay Puntland qodobka 3 waxaan kula xisaabtamaynaa wasiir Goodax arrintan uu sameeyey annagoo adeegsanayna awoodda dastuuriga ah ee la xisaabtanka golayaasha sida ku cad farqada 2 xarafka ba iyo ca ee qodobka 69 ee dastuurka kumeelgaarka qodobka 4 waxaan la kulmaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya oo eegmaday shaqadan wasiirka si uu ugu adeego ummadka soomaaliyeed
qodobka shanaad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa mas-uuliyadi ka saaran tahay inay dhacdadan ka qaataan tillaabo u qalanta ubaxa soomaaliyeed oo moralkoodii iyo mustaqbalkoodii mugdilgeliyay. Qodobka lixaad, waxaan ardayda iyo waalidiinta u xaqiijinaynaa in arrintani ay wanaag ku soo dhammaanayso annagoo kaashanayna qof kasta oo wadaniyad iyo soomaalinimo ku jirto. Qodobka toddobaad, ugu dambeyn waxaan ku goorinaynaa waalidiinta iyo ardayda dhibku gaaray inay istajiyaan, jawaabna ay naga sugaan. Xildhibaanada iga horreeyey iyo xildhibaanada maqan ee maanta aan golahan joogin waxaa lagu midaysan yahay arrintan shirka jaraa'id lagu xusay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto fadhigii ugu dambeeyey ee hoteel Jasiira aan ku galay wasaaradda Puntland ee waxbarashada iyo wasaaradda dowladda dhexe ee federaalka iyo xildhibaano iyo wasiiro dowladda dhexe ka tirsan ee ka soo jeeda deegaan doorashadaas ee Puntland. Waxaanu halkaas ku gabagabaynay sanadkii hore ardada shahaadadoodii in la siiyo sidii ayaan loo siiyaa shahaadada ardadii sanadkii hore ka baxday. Waxaan ku ballansanay wasiirka iyo wasaaraddiisa ragga ee wasiirada laska shaqeeyaba oo ku-sirxweynka iyo wasiir dowladaha iyagoo goob jooga inaanu annagoo xildhibaanaa oo wasiirna nagu jiraan aanu Puntland tagno inta yar ee khilaafkaana aanu dhammayno intaan la gaarin teeranka dambe ee imtixaanka dambe ee ardada dambe ee sanadka dambe u baahan shahaadada. Arrintaas waxay noo ahayd arrin noo taagan. Waxaanu rabnaa hadda inaanu ku baxno Puntland oo aanu tagno. Waxaanu rabnaa inaanu soo dhammayno intii yarad ee khilaafka ahayd meel wanaagsan ayaa noo maraysay. Wasiir Goodax ayaa degdegay, anigu horey baan u yiri waa meel aan rabay ruumay ugu eriyey. Wasiirku isaga oo aan na soo wicin, isagoo waxba noo sheegin, ayuu go'aan qaatay idaacada ayuu afka la galay. Wixii uu ka sheegayna wuu ka sheegay. Waxaan leeyahay arrintaasu annaga weli waa noo taagan tahay, waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaanayso. Waxaan rabaa ardada Puntland inaan lagu baaqo annaguna xildhibaano ka ahaan maynu dowladda dhexe. Idinkuna shahaada waa imisaan? Taa horta qalbiga gashada, niyadda gashada ku dega, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda dalku labadooda ayay si gaara u saaran tahay. Wasiir go'aan ka gaari kara masiir ummadeed keligii ma jiro. Golayaasha ayay u taallaa iyo madaxweynaha iyo wasaaraha. Waxaanu doonaynaa arrintaas soo noqnoqotay ee markay dhammaan rabtoba la rabo in dab lagu sii shubo ee aanu dareemayno in ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, arrintaa garta, go'aan fiican. Anagu waxaanu diyaar u nahay inaanu hawshaas haddaanu nahay mas-uuliyiinta Puntland ka soo jeeda, waxaan leeyahay wixii Puntland lagu tabaayo haddiiba khaladba ka jiroba inaanu soo saxno waajibaad baynu ugu tahay, waanu soo saxaynaa. Sidaa ayaan ugu baaqayaa inaanu ay ku deganaadaan ardada iyo waalidiintuba. Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu maanta isugu nimid xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland doorashada. Hadafkeennuna waxa weeye arrimaha dhacaya ee wasaaradda waxbarashada ka dhacaya ee loo ridinayo ardayda wax ka barata Puntland. Wasaaradda waxbarashadu waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, sidaas xaqiiqadana waxbarashadu waa muraayada ay bulshadu ka aragto rajadeeda iyo mustaqbalkeeda ifaya. Jihaad iyo culays iyo xoog badan iyo juhdiba waxaa geliya waalidiinta danyarta oo masaakiinta oo weliba inta fiiga bixisaa u badan tahay haweenka u badan yihiin. Dadaalkaasi dheeraadka oo weliba ardada iyo caruurta lagu haysta waalidiinta oo ay jihaad kula jiraan magafe iyo mukhaadaraad iyo xisbi diimeed inta oo cadow iyagoo dagaal kula jira, waxaanu aragnaa maanta inuu cadowgii afraad soo galay Wasiir Goodax oo wuxuu ahaa rajadii caruurta iyo ummadda ubaxa Soomaaliyeed uu lugta ku dhuftay kana yeeli mayno. Waxaanu rajaynaynaa oonu maaragtay xoogga saaraynaa in maaragtay madaxda dalku ay ka jawaab celiso, ay ka hadasho, ay maaragtay arrintaas ay tii caruurtaas xaquuqda ay ku lahaayeen waddanka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lahaayeen ay helaan ee ahayd shahaadadooda ay helaan. Waxaanu in badan warwareejinayno aanu daba socno wasaaradda waxbarashada meelo badan baa la isla soo maray, mana saarayna eedda Puntland sababtoo ah iyada wasaaradda waxbarashada ayaa wakiilka ah ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soomaalina weli iskuma soo dhowan manaahij tirsan amba dhammaystiran oo la wadaagay oo ummadda iskuulaadka loo qeybiyo imtixaan baa looga diyaarinayaa la yiri ma jirto. Wasaaradda waxbarashada
waxaan arkeynaa inay culays ku tahay xilka wasiirnimo uu hayo wasiir gooda ay ku culus tahay uuna qaadi karin inuu isku keeno Soomaalida kala hadaaftay uu isku soo celiyo waan kaga digaynaa dowladan waxaanu leenahay soo farageliya si degdeg ah kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee Puntland laga soo doorto وزير كوحيغان كي هوري وزارة ده رماها قده دولادة بونتلان عبد الله حاشي قوب ديرو اياه كهالي رماها قلاف كبادن دليي بونتلان يو سوماليا لحري دادين عا وحبرشادة اساقو الشاقين وحوق بادن كها يو عرين تاسي وحبادن او عرين تاسي كسو شاقيي وعاو الشاقي شان قضب اللوغة باهاي هاي دولادة فدرال كاه ان اي داقن قليسو هدي اي اوباهان تهي ان اي امتحانات كقود ايادو قادو عبد الله حاشي قوب ديرو اياه او غهرين وحا عان ويدييي وحا او كلاسو عضا عرين تاسي وحبادن مان كالك سألنا مياشا سنحك واسكوفا السمي قوتك سوام عالي ادنا مستقبل كودي مجدبا لقليي وعارك يسودو علينا والحشبيي runtii wax badan oo wari qabsoobin ayaa jira ama dhinaca maamulka gobolada ha ahaato ama dhinaca dowladda federaalka ha ahaato markii la yiraahdo federaal macnaheedu weeye aanu wax wada lahaano waxna kala lahaano macnaha federaal marka la soo koobo sidaas buu noqonaya waa yahay wasaaradda federaalka waxbarashada waxyaabo badan oo waajibaad inay gudato la rabay ayaa meesha ay wali ka maqan waxaa ka mid ah kow in wasaaraddu soo saarto xeerar siyaasado iyo heshiisyo dhex mara maamul goboleedyada iyo hay-ada waxaa la rabay in wasaaradda federaalka ahi ay soo saarto wax la yiraahdo ay soo saarto wax la yiraahdo inay soo saarto xafiis inay baahiso maamulkeeda oo ay xafiis ka furato maamul goboleedyada waa laga rabay oo maamul goboleedka ay ku leedahay bahalkii xafiis waxaa la rabay inay qoondeyso nidaamiyad ay kaga hawlgasho maamul goboleedyada waxaa la rabay in la soo saaro xeer deexaya horta maamul goboleedku wuxuu awood wuxuu leeyahay waxbarashadana wuxuu maamulayaa dugsi dhexe iyo dugsi hoose maamulayaa meelaha dugsi sare maamulayaa intee waxbarashada maamulaya in la kala qaybsado weeye lama kala qaybin weli awooddii lama kala qaybin maamul goboleedyadana way soo jireen oo haddii xilliyaal badan baa waxaa laga soo baxay gaayo marka horeysay ee laga baxay dugsi sare waxay ahayd 2003 intaa waxaa la soo waday waxa ayada aan la qaban awooddii la kala qaybin siyaasadihii la soo saarin federal education policy dowladda la soo saarin inta maamulka uu leeyahay goboleedka inta federaalku leeyahay waxa la moodaa in la isku qabsaday waxaan maaragtay wali la gaarin federaalku wali ma soo saarin ilaahay duco barahayo miisaaniyaddii ay ku shaqayn lahaayeen maamul goboleedyada qeybta kaga xaboonay waxaa ka soo saarin marka soo saaro tusaale ahaan la yiraahdo maamul goboleedku wuxuu waxbarashada maamulaya ilaa dugsiga sare haddee dugsiga sare markaa wuxuu yeelanayaa ilaahay duco barahayo maamul goboleedka imtixaanaadka yeelanaya haddii la yiraahdo ilaa dugsi dhexe uu leeyahay maamul goboleedka oo lagu heshiiyeen hadda maamul goboleedka wuxuu yeelanayaa waxa la yiraahdo ilaahay dugsi dhexe uu leeyahay waxaa intaas masalakada sii jirtada horta waxbarashadu laga noocdaa dalka waxa looga bartaa ardayga markuu dugsiga sare dhameeyo inuu dalkiisa wax ka barto inuu dibadda aado waxaa marka hadda laysku hayay waxa u raweynaa laba qodob waxay ahaayeen imtixaanka anaga qaadan haddii aan qaadi weynana wax shahaada ayna sii mayno labada arimoodba ugu waaweynaa marka waxaa la rabay marka inay qaabkaas wax loo dhigo oo horta wasaaradda federaalka ahi ay daahiso awooddeedii adalkay ku daahiso xawar bay joogaan koogihiin weli halkaasay joogaan weli maaragtay
waxbarashadii markii dibadda waxbarashada qaabka loo qiyasan xataa dibadda markii la aadayo waxa weeyaan ma waxaa lagu salaynayaa maamul goboleedkasta intaasuu leeyahay lagu salaynayaa ma waxaa lagu salaynayaa ardayda intaasi u kala boonta badanyi baa lagu salaynayaa ma waxaa lagu salaynayaa ilaahay buu qadarahayo imtixaan baa dib looga qaadaya inta baasto inta ku guuleystaa tegeysa nin ayaa lafsigooda lagu heshiyeynba oo waxa weeyaan nidaamkaas weli waa dhiman yahay oo dhan intaa sabaysteen bar waxaa laga yaabaa inay ku hawlgasho iyo waxa ay soo dhacsato marka hadda wax u dhexeeyey oo la rabay inay federaalku ay fuliyaan oo maba jirinba laakiin hadda waxaa laysku qabsaday waa imtixaanka ardayda federaal ayaa imtixaanka marka iyagaa ordi jirtay waxyaaba dowladda federaalka taageera waa jiraan sida turkanka waxbarasho laga helo way iska jiraan waagu horeeto waaweyna marka kowda hoo bilaabatay ardayda halkan imtixaanka looga qaaday aas turkiga waxaas dhan waxaa la moodaa in laga tegey mustaqbalka ardada iyo maxkuma iyo dalkuna yoota oma baahna oma baahna inuu odayaal waaweyn oo dalkan lasoo xukumay oo kusoo shaqeeyey ama heer wasiir kusoo shaqeeyey ama heer iyadana wax laga sheegay meesha kuma jirto kuma jirto ilaahay buu qadarahayo wasiirka maaragtay waxbarashada laftigiisa ee soomaaliya wuxuusan laabu ahayn in la yiraahdo ama cidaysan aashaqa ka baxayna wada hadlaan meesha kuma jirin laakiin masalan wasiirka waxaa la moodaa inuu dignitiga iyo sharafta dad badan oo madax ah wax u dhimay baa la moodaa runtii oo marinkii laga rabay iyo sistamkii laga rabay inuusan marin runtii waa la moodaa ma garato waa hagaag arrinta meesha ugu weyn ee taalla wasiir waxa ay tahay midaynta manhajka soomaaliya oo waxa uu wasiirku ka hadlay in qolo weliba ay manhaj gooni ah inta imtixaan kusoo gasho ay shahaado caalamiya doonato waxaana uu sheegay in dhowr shahaado hadda ka hor lala tegay caalamka oo gobol walbaaba manhaj gooni ah uu shahaado ka qaatay caalamka la tegay taasina ay noqotay mid fowdo ah haddana imtixaanaadka hal mar la wada qaado oo imtixaanaadka ay noqdaan manhaj minaysan oo dadku ay shahaado midaysan ku baxaan arrintaasi see suurtagal ku noqon kartaa marka waxay suurtagal ku noqon kartaa horta ayada maamul goboleed shirin badan oo markii dunyaa laga reebo baa waxaa la qaadi jiray imtixaamada waxaa la qaadi jiray dalabo dalabahaasaa marka shahaadooyinkooda caalam waxbarasho looga raasan jiray haddii sistamkii yimid oo xoogaha waxay adka caqabo noqdeenna waxaa lagu heshiiyey in sistamka waxbarashada la hagaajiyo ha la hagaajiyo laakiin weli lama dhammaystirin macnaha xeerkii dowladda dhexay intay awoodda ku yeelan lahayd waxbarashooyinka saacadda keliya ku ekaanaysaa mudug sare keliya ku ekaanaysaa masaacad dug sare ku ekaanaysaa waxa manhajka dalka in la mideeyay waa kow maadaama soomaaliya dhexda maamul goboleed gobolka baraandirba ay similaarka siiyeen maxay similaarka siiyihiin waxay iskumid ka yihiin waxa la yidhaahdo bara kulli dadmaamul goboleed aa xoola lahaynna ma jiro maamul goboleed kasta marka waxa lamaina isku wada dabeecad dabeecad dhow dhow yihiin isfarax way jirtaa way jiraanin maamul goboleed soomaaliya oo kaleeto isbarka yiraahdo puntland iyo somaliland oo kaleeto dabeecado xagga cimilada ah way jiraan oo tusaale ahaan garowe iyo gobolada kaleeto waxbarashada waxay bilaabataa bisha sideedaad boosasana waxay ka bilaabataa waxay bisha sideedaad kabad boosana bisha sagaalaad bay ka bilaabataa taas waa sistamka cimilada baa dhalinaya oo markii ardadu soo xagaa baxaan gobolada laga xaga deegaanada laga xagaa baxo ardadu markii bisidaad ma noqon karto qaabka noocaasa unbaa loo waxeeyey taasa dabcan dee nidaamka saacadaha xaggay siyaasiyeenmi ama garan karo laakiin mataqaanaa iyadoo aan weliba wax marki laga reebo heshiisyo laga wasarada ay gareeno waxbarashada laga hadlay deeqaha iyo waxyaabaha noocaas oo hadda wasiirkeena waxbarashada uu sheegay oo kaleeto iyo way jiraan heshiisyo noocaas ah oo wasaarada iyo kale federaalka laakiin se weli sharuucdii kala xagi lahayd oo qolo walba ku ekaan lahayd intay qaban lahayd waxbarashada weli waxa la moodaa inaan la gaarin sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay ardadatan hadda taagan waqtigan iyada taagan yoyoyinka laga daayo oo mustaqbalka dib aan lagu dhejin shahaadadiina ay dowladda federaalka ay bixiso kabacdiina aan daraasadka soo socda sistam saxa loo wada guuro waxaana isleeyahay loo wada guuri karo
ilaa wadanka hagaag wasiir dadka qaar waxay aaminsan yihiin in siyaasadda dalka la isku hayo iyo waxbarashada isku qasan yihiin ma la oran karaa taas waxbarashadii iyo siyaasadda dalka la isku hayay ayaa dhexdiisaga jira way jirtaa waa la fahmi jiray waa laga heshiin jiray laakiin hadda waxaa la moodaa damaadaa waa la isku gelin in arrintu halkaa dalka ku hayso way jirtaa in kasta oo hawsha hal ahaato laakiin way jirtaa laakiin waxaa loo baahan yahay ama maamul goboleed ha ahaadeen ama dowladda dhexe ha ahaato federaalka ah waxaa wey dalka in maaragtay si mas-uuliyada xilkan loo wada gutaan loo baahan yahay soomaaliya hadday guur ku keenayso oo shara ku keenayso oo dadnimo ku keenayso sadasaa la ishaystay gobol degmo tuulo baadi ku hodmay saashaskee magajirada waa lagu jaray waa lagu ceeboobay haddaa loo jiray haddaa lagu dhammaaday umurihii yarashee waxay caruurta dhicda ku dhiciyeen ay hoos baa dhacay ay abaar dhacay dad ku guulaysta male waddanka in looma baahna in maaragtay maamulka bilwaan waxyaaba badan inuu xeeriyo waa loo baahan yahay ayagana waxyaaba fara badan badan in loo xeeriyo waa loo baahan yahay ilaa iyo 2003 waxay qaadayeen intixaafad ay goono u ahaayeen ay qaadayeen oo ilaa iyo saaxa ilaa iyo bareeda la geynayay waxaa laga yaabaa dowlad federaalka ay maanta dili ay qaad inay intixaan intay ka qaado xaal ka soo qaado inay safada ayta gaarsiin karin bareeda awoodeeda ma wadamada oo horta berinaya dowladda federaalka laftigeeda awooddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo canshuurahay qaadan lahay iyo sistemka sii xoogaysa waa loo baahan yahay wax hore u socday inay dowladda federaalka ahi haddeer ay dal soo kaba annaga iskale wasaaraddii ay taraaxdo nafsigeeda waxaa la moodaa inay ku gerderan yihiin dowladda puntland waxaa looga baahan yahay maadaama iyagu federaalnimada ay hartada u ahaayeen xawar ay geeyeen soomaaliya ay ku qanciyeen inay misana wixii marka ayaga ka yimid inay u turaanin waa loo baahan yahay laakiin waxaa loo baahan yahay in ardada mustaqbalkeeda aan la gelin mugdi shahaadadii la bixiyay waxbarasho dowladda caalamiga ama dowladda dhexe ha bixiso ama bilaha usoo heshana ay aadaan wixii waalidkood kasoo baxa waalidkood ka baxsanayaan oo soo dirsanaya ay u dirsadaan qaabkaasi baasha ahaan jirtay in saa loo maamulo haddana aan waxaa la yidhi qeelo warma kama tumaaneene inay haddeena sidaa loo daayo ardayana waxooda xaqooda la siiyo taladoodan tan iyo taa weeye wasiir maamul goboleedyada kale way ay yideen habka loo qaadayo imtixaanaadka muqdisho iyo dowladda federaalka ah marka laga reebo puntland taasi soo dib u dhac kuma noqonayso ardada wax ka barata puntland in ay shahaadadii weyso waa runtaa way ay yideen laakiin haddeed dowladahan hadda ay yiday waa dowlado sistemka waxbarashada hadda uu yahay oo dhawaan bay ahayd waxaa nidaamka imtixaaniga iyo sistamkaan hadduuna ku yahay balada ayaa wax maamuli jiray koonfur sidaasay marka wax ku waxeeyeen laakiin nidaamkan nimankan nidaam soo jireen ahaa shahaadada dowladda bilwaan baa waxbarashada dibadda loogu aadi jiray waa la wadoogaa in hadda wada dhakhaatiira injinirnocoba ah wasiire ah wax walba baa haddeer shahaadada bilwaan intay ku tageen kusoo bartay kusoo noqday dalkoodii waa buuxa ma garatay wax soo jiray bulan waxeel wixii soo jiray marka laga saaraayo waxaa loo baahan yahay xeerarkan kuu sheegay waraaqdii siyaasadda iyo xeerkii waxbarashada kala qeexayay iyo miisaaniyaddii iyo hanaankii iyo wasaaraddii federaalka ee xabsida ka furatay istiidyada waxaasoo dhan baa marka hore horeynahaya markaa kabacdii waa imtixaanadan isku olaymayaba
وقدام بين هدم حلقه سيدي اردن برشاد ومجد اللوجلين سيدي اللوكال قاره سياسه وبرشاد الدلكا نحاس حلو اركتا او سوسو دوينكر ارنتن حلقه وحوي ولوجين اي ورتين اردن وقت يا ما تتاجن انا وحول امور لجين وصال وسي دايو وحي كدم بيه الشيء وحتى يا حرام مرام وحلو بهي وحنطير حيركي هو الضيسي وحقر الشرع موقف خلقها سياسة وحقر الشرع منهجك حفيتي لباهيو مع القويد اللي قد يزارد الفدرات اللي قد يهيسو وحاس عدم بالله بهاي كبعد إلا قصده لكن تم هذا ليلة قياري كرابة وقرأت وين أردنا الله فصحا وصير أورا وش غيتي لله الله سيدايا تمتلينا هوشا ليه الشيء إلا ولا قصده لكن ما عن إني حالك الإمام ليه وضيالبالك السلام عمولي عبالبالي وقت بلان كده إيه اللماعوه وحيث بوشكوه معانا بوشكوه معانا ميسا كاسي وحوها وزير كوحيقانكي هوري وزارة داريماها قده الدولة بونتلان عبد الله حاشي قوب ديروعن قد كتلايفن ككل حديده إساقو كسوغان مقالة دقروه شروع دهی وزارت ده مالیات دلار کجاست که آفریقا یا کفر می ودند کاسی جبوتی شرکن ایا لغو گرفتن یا ودند در اسکو حریص مقالونی که جبوتی اسمرا هرگیسا مقدسو یا ولی با ودمکل و کمی دجاست که آفریقا شرکس آشال جلین که دنبه فرمی ایا وح که هلی وزیر ک وزارت ده مالیات ده ودند کاسی جبوتی یا وزیر ک وزارت ده مالیات ده دولت ده سومالیا آنها که ما تو حاج جبوتی هان نشرفه إني وزيردي المالياتة جيسك أفريقا أي هل كان الشركة أي كويشان شركة كان حتى بواح ومانتو وصلوية هبكي عن سنتان عن بس سنة كان صوص عضه عن شقادة إيا هاوشا عن هو ده قليل هينا نكو مديسا جبوتي باله أنا كالا نو حولي سيدي عن هو جيدي سيبتكاس عن هو قابين لهين سنة كو هو هرية oo chairperson ki Djibouti ba martay in manta lo gartay waxaan hadaba mashruuc aan amba hindisahan u yahay isdhexgalka dhaqaale ee geeska Afrika imika han shan ma ku nahay inta kalena inay nagu soo rajeynayna in waxaan nagala martay garab galkaasi nala garab jooga banka adduunka banka horumarka ee Afrika iyo in European Union ka oo waa ay aad u daneenayaan haa maanta ka hadlayna marka waxa weeyaan mashruucii loogu talagalay isku xirka geeska Afrika ee madaxda waaweyn ku soo heshiyeen ayaan anagu qaaday dhigayna maanta ee banka horumarinta Afrika iyo ka adduunka iyo EU iyagu waxay noo fududeynayeen habkii lacag loo keenin lahaa waxyaala fara badan ba laga hadlay weelina dawa maalinta horeysa ila barito waan joogi doonaa sidaan idin runtii waxa ay ku saabsan tahay waxa weeyaan sidii la isku xiri lahaa shanta wadan Kenya Somalia Ethiopia Eritrea iyo Djibouti sidii la isku xiri lahaa bannaan bax lagu taageerayo hoggaanka cusub ee maamulkaasi galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado iyadoo halkaas ay ka soo qayb galeen ururada bulshada ardayda iyo madax ka tirsan maamulkaasi galmudug Cadaado ee ka soo qayb galay bannaan baxaan nabadeed ee ay shucuurtooda ku muujinayaan oo ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha shalay la doortay Axmed Cabdi Kaali Qoorqoor iyo madaxweyne ku xigeenkii Saciid waxaan leeyahay dadweyne aad iyo aad u mahadsan tihiin nooc kasto tihiin dhalinyarada haweenka ardayda culimada qiyaarta ahaydoodyaalka wasiirada xildhibaanada iyo cid kasta oo meeshan joogta waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin iyo ciidamada amniga sugaya intaba intaas ka bacdi maanta waxaan halkaas ugu nimid inaan soo dhaweyno oo hambalyeyno guusha Axmed Cabdi Kaali Qoorqoor doorashada shalay uu ka soo hooyay waxaan leenahay mudan madaxweyne ku soo dhawow dadka reer Cadaado waa ku soo dhaweynayaan dadka reer Cadaado waa ku hambalyeynayaan
waxaan rajaynaynaa in adiguna noqon doonto kii ka soo baxa. Waxaan ku hadlaynaa shucuubta halkan taagan, afkoodan ku hadlaynaa, ayagan ka turjumaynaa. Dadkan waxay diyaar u yihiin inay dowladooda la shaqeeyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa dee maanta mas-uuliyad baa qoorta kuugu jirta. Ammaana ayaad xambaartay, ammaanadaas inaad xafidana waa lagaa rabaa, inaad ummadda isku keentana waa lagaa rabaa, mideeye inaad noqotana waa lagaa rabaa. Waxaan rajaynahayaa marka inuu kii anfacay inuu yahay Axmed Qoorqoor inuu yahay rajaynayaa. Waxaan uga fadhinnaa inuu anfaco dalkiisa iyo dadkiisa inuu anfaco. Madaxweynihii isu keenay reer Galmudug inuu noqdaan rajaynaynaa. Waxaan kaa rajaynaynaa. Galmudug taagtaag badan baa ka jira, kii mideeya inaad noqotaan kaa rajaynaynaa. Mideeyo noqo. Xaggee ku jiri jiray kanu in la yidhaahdaan u malaynaya, haddaa la yidhaha intaasan kaa rajaynaynaa. Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Maada Axmed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda Doktor Maxamed Nuud Gacal ayaan soo dhowaynayaa. Maamulka cusub dhammaantood ayaan soo dhowaynayaa. Cadaado oo la yidhi cadaado laye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka soo dhowow. Axmed Qoorqoor waa nin mawaadira oo deegaanka u dhashay oo ka soo shaqeeyey oo deggan, wuxuu aamiyad gaara u leeyahay Galmudug inuu qabto. Aadaan ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynaynaa baarlamaanka Galmudug. Hambalyo iyo bogaadin uga dirhayaa madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaan hambalyo bogaadin u dirayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne. Madaxweyne soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Waxay kaaga baahan tahay inaad badbaadisid khilaaf dambe Galmudug in loo celiyo diyaar uma aha. Idinla wadaagno, waxaan si buuxda u soo dhowaynaynaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweyne ku-xigeenka Master Ciid. Labada ninba waxaan aaminsanahay inay yihiin laba nin oo xogogaal u ah dadka reer Galmudug. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka Master Ciid. Waxaan ku soo dhowaynaynaa in Galmudug doorto loo doortay. iyadoo ay muddooyinkan bal soo badanayeen dadka ka ganacsada kala iibsiga alaabaha celiska ah ee la soo isticmaalay muddada kooban ayaa si aan ugu kuurgalno ganacsigaas, waxa aynu wax ka weydiinay Geedii Cabdi Xaaji oo ka mid ah haweenka ku shaqaysta ganacsigaasi celiska ah. Waxaan ay u warantay wariye Seynab Cabdinuur Maxamed. Maya alaabta qofka u baahan ayadaa ii imaada, waxay ileedahay walaale intaan ahaasta ii suuq geli dadka macmiishaada u sheeg, markaas kadib macmiishaan wargelinaa. Iyada oo tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay hooyooyinka Soomaaliyeed la daalaa dhacayeen maaraynta qoysaskooda, ayaa waxaa jira siyaabo kala duwan oo ay u shaqaystaan si ay u daboolaan baahiyaha ubadkooda. Geediye Cabdi Xaaji waa hooyo ku shaqaysata ka ganacsiga alaabaha celiska ah ee lasoo isticmaalay, taas oo ay ku soo dhex jirtay muddo 7 sano ah. Haddaba waa tan iyada oo khadka taleefanka iigu warantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Geediye Cabdi Xaaji Cawuukar, hooyo shaqaysata, horta ciyaalkayga ma aragtaa dantooda iyo duruuftooda u galay shaqada ma garata. Shaqada aan ku shaqeeyo waxay tahay naaga oo madal dibida u socdaan, dhoof u soo baxayo aqalka iska dalaayiin. Waxay leeyihiin Geediye kaale aqalka noo gad silinjeerka, sariirta, fadhiga, tiifiyada, maacuunta, waa dareerka guuraaya, qooska guuraaya, qooska aqalka iska bedelaayo. Waayahay shaqadan goormaad Geediye ku biirtay ama ay kugu dhalatay inaad shaqadan qabato? Waxay igu dhalatay 7 sano hadda ka hor. Waxaa igu dhaliyay markii hore waxaan ku shaqaysan jiray Barmeerid. Ma adiga maskaxdaaday ka soo maaxatay in aad shaqadani qabato, mise waxaa jira qof kugu dhiirigeliyey? Wallaahi maskaxdaydaan ka soo maaxday inaan qofka hadduu hal daah qabo gabo wixii commission isii aan ka qaato ana ciyaalkayga ugu bariisaysta. Fikirta ani keligayga uga soo dhalatay maahan, qofna ilama wadaagin, qofna igu maqal qaalin. Alaabta marka ma markaad hesho qof u baahan baa qofka kale u geysaa oo ay kala iibsadaan oo aad dulaalkaaga ka heshaa, mise adigaa qofka iska iibinaya intaad ka soo gadatid ood soo raratid ayaad goortaad hesho qof iibsanaya aad dib uga iibisaa?
مايا علاب كقفت هدا هان ايضا اي ما دوح الاغا ولا لانتا انا هاستا اي سوق قلي بدك معامين شعر اوشار مركز كدب معامين شعر ورقلنا مربعين شوحا ربا وإليه انك حي اقل قاسان ربا نجي ميش قريبان قينا والو الهشينا دابلادنا العقدة الله شو عمي تمشين كيغا الله يسياح سيداتكو قد بيسا انا تهيقف برنامج كاكا قنع صدو او معامين شو اي كوكو برتانا مكولة صحريرا هذا عمل وحكو قرا دولادنا عدنا هذا عمل ولاش هذا عمل قفة لين وشبحها يقول له إنا يكتب كأقل كيس قرا قبر أنت قاعد إسلام هذا لا ده إيه قد إيه لمبر كيا الواقنا عدنا وعها كو قد واي هاي بل واحد نلو ذاكتها فإذا ذا عاد كهشو كجنعس جا ألعاب تعلس كا وفائدة إنتل وحنا كقرا ما فائدة ما أرتاسي واحد برش الأول كي شدي سكول كديني دا يا دار لبس كلا يا كتب ضروري كلا انت عسى ايه في الان واقو مارتنا ايه دير كلا دان هلي واقو ايه باري عدن سيدو دان وهلا عيال كمشين كون اوكي انقو اي سينب عبد النور محمد ورباهين تدلجر مقالة بوساسو haatan waxa la soo gaaray xilligan idin soo gudbin jirnay xubnaha barnaamijka waa tan xubinta sportska iyo Cabdiraxmaan Yemeni aku soo dhawaada xubinta sportiga ee barnaamijka Asaka iyo dunida tabaraha kooxda Tottenham Jose Mourinho ayaa sheegay inuu sanadkan ku guuleysan lahaa hadii kooxdaasi Tottenham loo dhiibi lahaa bilaabashada xil ciireedkan gabagabada ku jira kadib markii uu 2-0 uga badiyay kooxda Manchester City oo ahayd kooxdii difaacaneysay horyaalka Ingiriiska oo xilligan dhibco badan laga sareeyo kulamo ka tirsan tartanka FA Cup-ka Ingiriiska ayaa la ciyaari doonaa kooxda Birmingham City nadiga Coventry City Cardiff City nadiga Reading Derby County nadiga Nottingham Town Liverpool nadiga Shrewsbury Town Oxford United nadiga Newcastle United halka koobka boqorka Spain kooxaha Granada nadiga Florence ay wada ciyaari doonaan madaxda kooxda Chelsea ugu sareysa iyo milkiilaha kooxda sii Roman Ibrahimovic ayaa kulmay kulankaas ayaa saxaafadda Ingiriiska ku sheegtay inuu ahaa sidii markaasii October Lampard shaqadaasi rooga cari lahaa iyadoo kooxda Chelsea aysan jirin horumar ay ka sameysay dhanka suuqa kala iibsiga intii uu furnaa warbixin lagu qoray wargeyska Daily Express ee Ingiriiska ka soo baxay ayaa lagu sheegay in tobraha kooxdaasi Chelsea Lampard uu xilligan og yahay in Roman Ibrahimovic ay soo dhamaanayso dulqaadkiisa ku saabsan kaalmihii laga sugayay balse warbixinta ayaa lagu sheegay in Lampard uu sameeyay tan iyo intii kooxda u yimid wixii dadaal uu markaasi kooxda ku soo kordhin lahaa dayrka kooxda Barcelona ee Ansu Fati ayaa xilligan waxaa la sheegayaa in kooxaha waaweyn ee qaarada Yurub ay qorsheynayaan marka xil ciireedkan dhamaado in loolan xoogan ay u galaan wargeyska Don Balon ee Spain ka soo baxay ayaa lagu xaqiijinayaa in markaas madaxda kooxda Barcelona ay qorsheynayaan heshiis kordhinta dayrkan kaas oo bandhig wanaagsan sameeyay isagoo kulankii ugu dambeeyay ee 2-0 ee Barcelona adiga Levante uga badiyeen oo labadaasi gool baa lugtiisa ku dhaliyay gudaan dhigistaal inta aan ku soo gabagabeynayna barnaamijka saaki dunida barnaamijku wuxuu idinkaga imanaya studiyaha idaacadda daljira magaalada Boosaaso aniga madar ahaa idin la socodsiinayay inta aanu barnaamijkan mid xiga ku kulmayno wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh